warbaahinta dalka Mareykanka gaar ahaan kuwada arimaha ciyaaraha aadka ugu hadla isbuucaan waxa uu yaala baroor diiq kadib markii uu geeriyooday mid ka mid ah wariyasha caanka ah ee dalka Mareykanka u dhashay ee arimaha ciyaaraha wax ka qoray jiray ama soo taban jiray Granwall waa wariye u dhashay dalka Mareykanka isla markaana aad ugu faaloon jiray arimaha ciyaaraha habeenkii xalay ahaa ciyaartii u dhaxaysay Argentina iyo Netherlands ama Holland ayaa waxa la sheegay isagoo si toos ah u tabinaya inay nafta ka baxday kadib markii isbitaalka la cararna waxa la xaqiijiyay inay nafta ka baxday mar hore nin isaga wakiilka ahaa oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda in ninkan geeridiisa loo badinayo walwalkii uu ka qaaday daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta ee lagu daray ee u dhaxaysay Argentina iyo wadanka Netherlands haddaba ninkan taariikhdiisa kooban markaan ka hadalno markaan aad u soo koobo 8 koob adduun ayuu ciyaarahooda ama arimahooda faala badan uu ka qoray ama si toos ah u tabiyay sidaas oo kale isbuucaan ayaa wuxuu uu Twitterkiisa ku soo qoray inuu 49 sano uu jirsaday oo rag badan asxaabtiisa ay kala qayb galeen xaflada sanad guuridiisa dhalashada ah ninkan wuxuu ka mid ahaa wariyashii sida tooska ah weerarka ugu hayay wadanka Qatar isagoo markaas Qatar ku eedeyn jiray inay ka mid tahay wadamada qaliijka ee xuquuqda dumarka xuquuqda shaqaalaha iyo xuquuqda LGBT-ga ee aadka ugu liidato 22kii bisha November ciyaartii dhexmaraysay Mareykanka iyo Wales wuxuu isku dayay isagoo soo xirtay funaanada ay ku sawirnaayeen calanka LGBT-ga inuu galo garoonka laakiin qoliyaha amniyadka ee garoonkaasi ayaa u diiday inuu garoonka soo galo isagoo funaanadaas xiran wuxuu yiri waan isku sheegay inaan ahay nin wariye u dhashay dalka Mareykanka oo caan ah laakiin way u diideen waxay yiraahdeen suurtagal ma ahan adigoo xiran funaanadan ay ku sawiran yihiin calankan inaad gudaha u gasho garoonka ama wax ka tabido sababa haatee FIFA ninkan way ka raali gelisay arrinkaasi laakiin wadanka Qatar waa mamnuuc in funaanada LGBT-ga ama wax LGBT ku saabsan inaad la gasho ninkan sidaasi oo kale markii uu ka deegay garoonka dalkaasi Qatar wuxuu isku dayay inuu handado shaqaalaha immigration-ka ee dalkaasi Qatar isagoo isugu sheegay inuu yahay nin u dhashay dalka Mareykanka isla markaana caan ah oo arimaha ciyaaraha aad ugu faalooda laakiin shaqaalaha garoonka waxay u sheegeen cid walba uu yahay hadii uu ahaan lahaa Mareykan ama Ingiriis ama Soomaali ama Afrikaan kale inay sidan iyo xaajo ka lahayn oo nidaamka loogu talagalay baarista inuu maro sababa haatee ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka ugu oolaynayay isla markaana aad u dhaliilayay Qatar waxa uu la sheegayaa hadda inay nafta kaga baxday wadanka Qatar sidaasi oo kale ninkan laba jeer ayuu wuxuu tagay isbitaal ay leeyihiin Mareykanka isagoo markaas ka shaqaysanaa in wadanka Qatar lagu sumeeyay laakiin isla isbitaalkii Mareykanka uu lahaa wuxuu u sheegeen in ninkan caafimaadkiisa uu aad u fiican yahay isla markaana ay xanuuno yar oo jirkiisa ku jiraan laakiin shaki badan ayuu wuxuu ka qabay in qadariyinta ninkan ay dili doonaan si walba ahaatee hadda baaritaan ayaa socda oo nafta wixii kaga baxday wadanka Qatar Qatar qaar diyaarad ayay ka raaceen iyagoo afka haysta gadaalna wax ka raacay halka qaar kalena qabriga ay u hoydeen qaar kalena tareenka hanuunka uu Alle weyn subxaanahu wa ta'aala uu soo raacsiiyay Allah uu aqbalo hanuunkooda